madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii balanay uu hogaaminayay ee maalmaha ku guda jiray socdaalkii lagu magac daray Shidaal iyo Saliid ayaa ka soo baxay dankaasi iyo degmada Sheegoosh iyagoo halkaasi kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Sheegoosh waxaana waftigu intaasi kadib uu soo socdaalay dhanka gobolka Jaran isagoo soo maray tuulooyin badan oo wadada ku feesan isagoo soo maray tuulooyin badan oo feesan wadada dheer ee xidha degmada Sheegoosh iyo xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii ballaarnay uu hogaaminayay ayaa waxay soo gaadheen xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur halkaasi oo boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ay ku soo dhaweeyeen iyagoo si weyn madaxweynaha iyo waftigan uu hogaaminayo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur sida culimadiinka odayaal dhaqameedka hooyooyinka dhalinyarada ganacsatada ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur waxaana halkaasi kula hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar isagoo ugu horeyntii uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur sida weyn ee dareenka leh ee ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftiga ballaarna uu hogaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ugu horeyn uga warramay socdaalkan uu ku guda jiro isaga iyo waftigan uu hogaaminayo ee xariga lagaga soo jaray ceelasha Saliidda iyo Shidaalka isagoo isugu jira ee deegaanka uu leeyahay waxaana uu sheegay in dhawaan dhiisha fikriga la jabin doono isla markaana uu deegaanku noqon doono mid barwaaqa iyo dalkuba madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa kale uu sheegay in la sii xoojin doono dadaalada dhanka horumarinta bulshada ee deegaanka intaas kadib waftiga ballaran uu hogaaminayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku soo gudbiyeen bulshada dhanka magaalada Dhagaxbuur halkaas oo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo waftiga ballaran uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar